مناسبة maanta lagu qabtay magaalada Jowhare caasimadda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daafurka imtixaanka garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Shabeellada dhexe iyo kan degmada Jowhar xubno ka tirsan labada golaha Hirshabelle gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen daafurka madasha imtixaanka waxa ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka garsoorka Hirshabelle Dr. Abukar Ahmed Cali imtixaankan waxa uu tartamayaa dad ka badan 70 qof waxaana ku tartamayaan oo ay rabaan inay helaan position gaaraya 28 xibin 28 position ayaa lahaayaa dadka hadda imtixaanka inay maanta galaan la filayna waa 70 meey dadkaas imtixaanka markay galaan qoraalka ah dadka ku soo baasay waxay gali doonaan imtixaan afka imtixaanka afka markay galaan kadib waxaa noo soo bixi doona 28 qof oo dhammaantood dowladda insha Allah ka howlgeli doona garsoorka Hirshabelle duqa magaalada Jowhar Maxamuud Bariise ayaa soo dhaweeyay in la adkeeyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle aad iyo aad ugu faraxsanahay waa soo dhaweeyneynaa waana bogaadineynaa walaalayaal sida ogsoon tihiin garsoor iyo cadaalad إلهي سبحانه وتعالى قاب سيده أغا هدلي رسول كيسة صلى الله عليه وسلم أغا هدلي يماشي أي كتاقن تهدين إسلامك ووح قف والبو مسلم أه وأكسونيا قار كمي ده وزيرة دولود قبلات كير شبه اللي وقوب جوك كاها مدشا فريتانك امتحانك أيا وحا أي شيغين إني آت وقوف رح سيهين امتحانك غر سورياش دولود قبلات كير شبه اللي إي مهان تلاغ ده فري مقال ده جوهر غر سور هدلا مغشين عدالة دول عدالة لهم وحول بها غاغاين سياد دور خبت إمام محمد دار وافعنا دفت مركز دعان قرصور كيسا فعلا وني وناكسنا مقامنا هدو قرصور توسو وحبوز بيتوسا نين ليرا شيخ شريفا ين مقالنا إذا حد سيتا كحن وحول بها ليد هير كيسو قارتين وحبوز مخبتي إن حتى لابد فرض العدالة قادي مركو عاني لغير وقالي بصوب بحضو فرض إن عدالة لغو الإله لغو adaa magdoomiyaha uu yiri dad dhalinyaray u badan yihiin ee maxaa la dhahaa garsoorka ama dadka ka soo qayb galay nabiga sallallahu alayhi wasallam ilaahay wuxuu ugu gargaaray waxay ahayd rag dhalinyaro ah oo diinta ilaahay ma taqaana ka run sheegay markuu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu la hadlay waxaa ka mid ahaa mucaad bin jabal asoo 18 jir ah loo diray yemen raggaas ina ma taqaana booskoodii weli waa socdaa ama wuu jiraa rag qaban kara ama gaari kara ama isku dayi karo maanta ma taqaana cadaalad waay waxa dadka ay rabaan oo ka maqan oo kaliya cadaalad waay waxaan soo martay in dad badan oo ku kalsoonaan waaya cadaaladda ee maxkamadaha dowladda Hirshabelle ka jirto in cadaaladda markii dabaayaga gacmahooda ay ku raasadeen inay ku fushaan marna haddii timaado qofka inuu cadaaladda gacantiisa ku fusho meeshaas waxa ka baxayo amnigi marka waa isku lamaananahay cadaaladda iyo amniga gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meere Makran oo ka hadlay daafurka munaasabada imtixaanka garsoorayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in baahi aad u weyn loo qabo garsoorka Hirshabelle deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle garsoorku waxaan idinka rajaynayaa inaad la qaadinana joor uu ilaahay ugu hor leeyahay naqdaanayo sida hore maartay hoogaan joorey maartay wax badan oo ka soo baxay maalinta aan filanay marka waxaan rajaynaynaa inaad maalintiin ku wanaagsan oo shacabka bulshada ugu adeego adeeg wanaagsan oo bulshadana siday ku hagaagayso wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Hirshabelle Cabdi Fattaax Cabdiqaadir Cadu ayaa sheegay in xubnaha ku soo baxay imtixaanka loogu baahan yahay in si cadaalad ah ugu shaqeeyaan bulshada qof kasta oo tartama ah laga ma xigo warqadiisa iyo qalinka loo dhiibayo walaal waxa aad keensato iyo waxa aad soo baratay iyo maskaxdaada iyo kalsoonidaada ayaan codsanaynaa inaad marka hore dee ku kalsoonaato inaad soo baxdaan dhammaantiin waan rajaynayaa waxaa lagu tartamaya boosishana loo tartamayana waa boosishano aada u yar 28 boosishan waaye 70 iyo dhowr qofna way u tartamaysaa waxaan filaa marka maskaxdaada shiil markaa shiishe kadib yaad ku soo baxdana
قدوميها محكمة سراء هيرشبيلة أيا ودنبين سوحري مناسبة الدهفور كامتحان كقرصور كهيرشبيلة وحان إذن حسوسين يا دادك هذا ترتمى يو نصيب كوه لابد جارة هذا كور قرصور كالكالدري دولة قلوات كهيرشبيل دولة دي مدحوين واره كهر قرصور باجوغي هوشي سو قدوه وعلى كالدري اتحانا لقاضي قرصور با لا سمي هيرشبيل وفشل ما هذا ولا كلا دير كيس الدحات يعني هدو فلنا ما انفع عيسى مركه نين انو حماضو وين دعي كرتا لكن قرصور ودا حماضو ما دعي كرتو سببته وفشل منا وحيتا كو وحكمو لفلني يا اصغر حقوق لا سينون عداله سمينو ددك كعميست waxaan idin sheegayaa qofii ku guuleysta garsoorka saddex albaab uu leeyahay garsoorku ku waxaa laga soo galaa imtixaan iyo dekareeta madaxweyn waxaa looga baxaa qofkii fulu waaye oo erida lama dekareeta madaxweyn albaab kala jiro oo garsooruhu soo gacantiisa ku hayo furhiis waa hadduu ahqo laaluush qaato qabyaalad ku shaqeeyo لما كلا دراية محكمة بالصارية عبد الرحمن حسين عمر ودن وربهند قرنك الصوماليات جوهر